Soomaaliland hal talaabo ma aysan qaadi karin haddana ma qaadi karto dawladda Soomaaliya la'aanteed waad waliga waxa qonaysoo hadana caayso ma arag meeshan hadii xoolo la dhoofiyaba la waayo ma dadka la dhoofi Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinaca Soomaaliland Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay hor istaagtay xoolihii noolaa ee ay Soomaaliland u iibgeyn jirtay dalka Saudi Arabia. Haddaba sidee u xujiraa? Xariiq doonaa arrimahaas iyadoo horeba aan idin ku soo tabinay in Soomaaliland uu ka jiro dhaqaale darro baahsan taas oo uu shaaciyay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland. Haddaba arrintan hadda soo baxday ee ku aadan in dawladda Soomaaliya ay hor istaagtay xoolihii noolaa ee Soomaaliland dhanka Saudiga ay u iibgeyn jirtay masaxda sidee u jiraa maxaa qaldan gulad bal jeeg gulad soo waad mahadsantahay saaxiibka halka casada wadayaashayna waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawada waad tahay hore waxaan u tabinay Soomaaliland uu ka jiro dhaqaale darro baahsan wakiil wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland xitaa isagu uu si cad u sheegay in Soomaaliland ay wajahayso dhaqaale darradii ugu adkayd ama ugu xumayd haddana mar kale waxa maxamed ilihii dhaqaalaha mid ka mid ah in Soomaaliland ay sheegayso in loo hor istaagay hadda warkan soo baxay sidee u jiraa ayaa shaaciyay maxay tahay sababta ay ugu eedeenayaan in dawladda Soomaaliya ay hor istaagtay xoolihii noolaa ee Soomaaliland u iibgeyn jirtay dalka Saudi Arabia wasiirkii hore wasiirkii arrimahan ka hadlay ee maaliyadda ee Soomaaliland wakii calaacal ka afka furtay ilaa iyo saddex qodob u saariyay in dhaqaalihii Soomaaliland oo u burburay suuqyadii gubtay iyo waxyaaba aan loo joogin iyo dagaalkii laascaanood yuu ku sababeeyey wasiirka bal iyo xoolo wasiirka xanaanada iyo daaqa soo bal iyo xoolo ma wadde bal waxaa la yidhaahdaa beerta markii la goosto ee lasoo jafe ee xoolaha la siirayo wasaaradda marka magaca loo raaray ayaa la yidhaahdaa bal marka wasaaradda magaca loo qurxinayana waa wasaaradda xanaanada xoolaha daaqa iyo dhirta marka la soo koobo ee nuxurkeeda loo dhawaanayana waa wasiirka bal iyo xoolo Siciid Surub wuxuu sheegay Siciid waa nin maalin isagoo goob aasaatay ama lahayn dad ay laadlaadayeen wala soo yiri haweenka xabada la dhacay waa waagi kibirku uu marayay 90% iyo dad ku tumashada iyo dowladeynta iyo awood sheegashada iyo qaab darrada muuse 90% markaas korna way sii socotay yay maraysay wakaas haddaba haweenka ha ceyrsada waa ka Sacuudiga kasoo calaacalay wuxuu yidhi dhaqaalihii maah xoolihii noolaa ee Soomaaliland ee aan Sacuudiga geyn jiray waxaa si rasmi ah u hor istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waad sidee marka wax faahfaahin ka bixiyay? Wuxuu yidhi isagu intaas ku soo koobay nuxurkiisa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hor istaagtay. Halka waxaa ka soo baxaysa in wax xoolo ah oo laga dhoofiyay Soomaaliland aysan Sacuudiga sanadkan aadin. Waa markaynu raacno isaga hadalkiisa isagu marka dowladda federaalka ee Soomaaliya yuu eedeynayaa oo uu ku sheegayaa in ay hor istaagtay warqadihii shatiga ee xoolahan ay u baahnaayeen ee dowladda federaalka ay bixin jirtay dhibaatada ka jirta waqooyiga mataqaana isaga horta wasiirku wuxuu ku sugan yahay Sacuudiga hadda ku sugan yahay laba baasaboor mid unbuu ku tegay hadduusan ku heer galbeed ku tegin kii Itoobiya iyo kii Jabuuti labada midkood yuu ku tegay Sacuudiga inuu kii Soomaaliya watanas lagamaya ka Soomaaliya inta badan way ka cararaan siyaasiintoodii way ka cararaan kuwa siyaasiintoodu wadamada heer galbeedka kuwa haystaayana iyana way jiraan isagoo sidaaba ku tegay Sacuudiga haddana waxa dadka meeshan lagu haysta qabrigan madaxa ka furan maya xabsigan madaxa ka furan dadkan lagu haysta waxaa loogu sheekeeyaa hawadaas aynu marayna baasaboorkeena waa la aqoonsan yahay ictiraafka waa soo urayaa waxay naga dhimani ma jirto cidin waxuu ognahay ma jirto kuwa uu maanta warqadaha ka baryayo sida hadalka u dhigaya haddaynu u raacno iyo aflagaadi iyo
يعني كبح سنين وما أركي سياسي كونفور كسو تشيدا وأبرير يينو سومال لا وحكا شابا أبدا ما أركي لكن إيه وحا حكتان مر والبا سيدا صويتا هابا حك حكتان ها وحكا شايقان هادا يسكف ليه وأي كل قولي ميلو مري كران ووحود وأي أشاقين كران ويقرح بنان لهيد وزير كاس لغاية وينو سبع سبارو ودامك على هذا كتغي سعودي وعبانا يأين ورقاديه عايزين دولة الفضرال كوصوا في السحن وسيدا درتي الآن حوليه سومالي لان كايمان لها سعودي عن لكين هذا نا دولة السومالي كان بتقيني ميسو عينو حقيقة وإيماننا مرك إننا حقيقة وتقين سؤالك ويديو ضد بانك صريع كارت سومالي ناس الجمهورية بركيسان ماهين ما بركيسان الله كقال ورديك ايدي يقوم على سيدي شيطان سو الجمهورية دو سومالي لان بركيسان ماهين صدنا يدور سنجرتي هر مرة كنت لابسة، دروشوي ينقف يعوض عن كونفورت كده يعني كده عايز، الديمقراطية، يكايدي، ونقص وضاي، صار لكم هذا أمن مو كجر، صار عيدا ما ينلاين، صار حزبية ما ينلاين دروشوي لوك الجر، محا إسكجل مرة كحولها وضاي يف دولة فضل عليك هرو استكتيد محيته محنا محا إسكجل، يلا بالدولة هي ما يشتى وضاي يشرع وضاي لما ريح حولها مكيلود وفني سعودي. ما مركز سيدا واقع إجا الله هنضيو. يو مركز دي. مس مركز سيدا وعليه الله هنضيو. واد. واقع إجا مركز الله هنضيو. ماشي واحد جمهوري الله رضو مجرت. واحد ورشة الله كمجرت. وموسى هذا عوني. أنت يا ريت كشرتين. واحد قرنكي قرنكي هوي قرنكي. ورقرنكي هرتبع عوني. دورشة دي وا ورك دي وا كداي. قرن ما دي وا كدايسي. اعترافك وا كداي. نبضي حسيلوني دي وا كدايسي. وكان أول بوسومال لأن هذا هو العية. مركب واحد صورنا وإسلا صورنا مع ذين. سيدا واقع إجا. هرم وجدت. قيبنا وجدت. قيبنا هذا يوقع ما هو ذكر بربريين. واد. مركب واحد هرم وجدت. نبض عي شكل هذا اسمع عن إذا قروح وبنائي إذا قرني ما ضاسي. وحبك ما تشرين أفك بارك إذا هيد. واد. سومالي لان حال طلابة ما ايسان قادي كرين حتى انا ما قادي كرتو دولة دو سومالي لان تيد واد ولقا واحا قونا يسوها دانا عايسا ما قادي سومالي لان واحا لغو هاركي واحا اي نعفسان ايسو بالكستا واحا لغو ديرا ساميقا إلا يا دولة دو فضرارك لغو سو ديرا اعدقالها عالم كاكي مادا سيدا مامل قولي ديدا فرماتا اير كتوشيو يرعون قبتي مركي سيب حييب ونقو فصح مسوحا فصح حسن شيخ ما فصح دقالها السامي قوذا باش عالم كقيمة دواي قاتان حيال لبعنا دي حيال كي دولة الفضران لكا سامي قوذي واي قاتان سيب بالات بيكو قاتان قرنع سومالي لان ليلة مالك لكم الليح ودولة الفضران كالتشرة وحودة سفر سميسان بيكو قاتان حدنا markii soo qaataan ay account go'do ugu soo dhaacdo ka ugu horeeya account ka wax kala soo baxay wuxuu ay u miisaa dawladda federaalka Soomaali marka waaqiciga jira Soomaaliland kama maaranto dawladda Soomaaliya Soomaaliya inteeda kale maamul ahaan been hada uga maarmin oo hoos tagta dhaqaale ahaan been uga maarmin oo hoos tagta waxeedana way diirataa laakiin hadana ayda iyo bahalkeegu إنك استوائيه تنبه هذا أي سو يراني سو أنا ما لينا يوحير رسمالنا اللي يراه ذو أما أور أما أور رسمال واحد اللي يراه إنه يشقينا أور ما يجيبوتي ما حي صدق من ملح ملح بنايا شكاه سقطة كان ما نقول أو كذا هذا ورسو ماليا ذو سلمته كان أول بالتجري ورسو سو ماشي رسو أساس ما هو ما دول نمدا أتى أي سو ماليا ذو كو ورسو ماليا ذي ir samala nimada ama ur samala nimada hal arin oo ka marqaati ka caysan ku seen hey dhooley ba waday iyo hooley iyo waxa iska daa war hooley konton kun bu soo dir Soomaalida ma tirin Soomaalida ma tirin hooley intu tagay markay xaaladu ku ciirsanay iyo in xoogay kasoo gacan mariyay iyo muqdisho si saga laabtay oo maalinkii dagaalkii 28ka August uu dhacayna isagoo meel dhafoor xun oo qashina fadhiya yaa la soo sawiray markan ninkaasoo wixii siina waa soo qaatay inkastoo laga dhacay oo qoladii ay isla wad wadeen ay wax ka musuq maasuqeen hadana ninkaas isagoo hadalkiisa inaga daa waxa micnaha halaan ka hadlayna xasan sheekh
iyo ninka la yiraahdo in Cumar Geelle iyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi in urur Soomaalinimo shaqeynaysa hal cadeyn baan ku siinay farmaaci iyo Muuse Biixi isla qosleeyay waligaa ma aragtay oo sawirku wada jira way kulmeen laakiin farxadan xaqiiqad ka timaad markaa urur Soomaaluhu kulmay markaa waa la sheekaystaa waa la kaftamaayo waayi iyo xusuus baa la gala farmaajo waa la qoslo farmaajo maxaa loola qoslo waayo oo loola kaftamaayo mareekanka buu ka yimaaday sawdi mareekanka waa qosol been laga qoslaaba dadka qurbajoogda ma arad marka ku yimaadaan iyagoo aan qosol bahaynin umba waxa isla qosolkan bishimaa bas saaran muxuu ahaa inta bisa laga qoslayaa marka xaggaas aad aad looga qoslaa hadii qosol sidaas wax ka keenayo Muuse Biixi ninkana qurbajoogaha sheeko kala ma qosolka waxa lagu xukumi karaa dawla laakiin waxa lagu xukumi karaa urur Soomaalinimada fiiri Soomaalinimada iyo khilaafka guud ee joogay ka hadalkiisa markii la joogo wax qosol meesha ma imaneynin wax masiir laga wada hadlay laakiin markii kolba Djibouti loo wada dhuntay lagu kulmo halkaan la isku arko urur Soomaalinimada jirto oo qosolkan faraha badan keenaysa inta markii laga yimaado inta marka laga yimaado xaqiiqada warkan hadda uu wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliland u sheegayo ee ah in aan xoolahi Soomaaliland ka imanay Saudi ga lageynin sida uu u dhigay ma aha waabeen isoo sida uu u dhigay ma aha waabeen madan ha adaa ma kan loo sharax ana idin sheegay xog rasmi ah meeshan meel cidiga ka soo bixin xog rasmi meel cidiga ka soo bixin meel waafiyan ka soo bixin meeshan haddii xoolo la dhoofiyo ba la waayo ma dadka la dhoofin adoo ka jawaabo Soomaaliland meesha ay xoolaha ka keensan jirtay ee xoolaha barbara iyo laga dhoofiyo bahashii dakada laga dhoofiyo laga keenay jiray waxay ahayd deegaanka Soomaalida inteeda badan boqolkiiba 90 xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxaad ogtahay inay xidhay suuqii wajale oo sidii uu ahaa ay u shaqeyn jiray oo san hadda u shaqeyn waxaad ogtahay in khilaaf markii ugu horeeyay soo shaacbaxay oo u dhaxeeyay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland uu yimid kadib dagaalkii Laascaanood waa kii warqada uu soo saaray Mustafa Akhtar oo yiri Muuse Biixi nafis siyaasadeed yuu iga dhex raadinaya markii Laascaanood xaaladuhu kaga cuslaadeen waxaa kaloo xaqiiqo biyo kama dhibcaana ah in xoolihii deegaanka Soomaalida aan hadda laga dhoofinin waqooyiga xaqiiqadeen garacad baadan xaqiiqadeen garacad iyo boosaaso waliba garacad baadan inkastoo ay si fiican wali u furmin marka xoolihii aadi jiray halkaas waxa kaloo aan inta ku darayaa marka islaamka ilaahay oo dhan oolaysato daalimna aad tahay oo gardaraalaad waxba ku hagaagi maayaan dad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa intii uu dagaalka Laascaanood socday lagu dhibaateeyay Hargeysa iyo Burco dadkii deegaanka Soomaalida ka soo jeeday ama waxaan ku ilaahay halka ku noola Hargeysa iyo Burco ku noola intoodii ugu dambeysay way ka soo qaxeen waad xaqiiqadeen de deegaanka oo ku soo laabteen waliba guriyihii ay ku lahaayeen way ka yimaadeen inay bililaqaysan doonaan iyo in kala hormaayo oo de waxa hadda hadii la yiraahdo ruux qaxayay haduu yiraahdo waxaan iibinaya waa uun laga waqtigu qaan maya waa xaraash bay noqonaysaa iib ma noqonayso meeshana dadka hantiba ka taalay marka guriga intay ay qufulay saarteen bay iskaga yimaadeen ama hadii laga kareysanayo dadka kareysteen si marka uu xaalku kala dego ay u gataan dad ila soo hadlay oo deegaanka meelaha ku noola ee Soomaaliland ku noola waxay ii sheegeen inaysan dib dambe noloshooda inta ka dhiman aysan ugu laabanaynin inay xoolahooda raasadaan mooyaan marka xiriirkii labada dowladood aynu ka hadalnay ee nirii u xumaaday waa inay isu jawaabeen warbaahinta ay isu mariyeen
سمال لأنه حيت اللي بوليس ما كده قال لهم يا بحشة كون إنه حي رهذا النفس كسياسة أنا نقدر نحرر الإنسان بحشة نقول له حي مركا إنه كهذا لنا إن سوق وجه على وحرمة مركا إنه كهذا لنا إن حاله ديان كسمال إذا كي من يجيب أهم بأيسن هذا وقوي قاعدين دبتوين بدن وكون عيدر تودت كديان إيش شك ماشي سمال لأن جبوت مجيلي أربعة شو بتشوف ما هو هارتي أردن كان كحجي سومالي لين إيه ده أنا دوات واحد عارف تاعي كان حصل ده وقرق وقيقيو تيان كسومالي ده أنا وكان كان هذا الله ما بطة حوالها ككين مركز سومالي لين حوالها أنا دوفين أيو ما بطة على كسر صار صار يصير تكلم كوه ده كوي سومالي لين كوه ده كوما في الله حوالها اللي دوفيه سعودي جا سيد لوجا جن عسنت شري وطن سعودي اللي يراه ده وين بمشان لقى قودين شري xoolaha oo qasho oo dhan halkan laga dhoofin jiray wariiba xoolaha Soomaalida aad baa u jecel yihiin xoolaha Soomaalida isu keenaysay meesha laga dhoofinayay markay sida wada noqdeen de inta yar ee Hargeysa iyo Burca u dhaxaysay xoolaha ay geeyso ma hayso haday tiraahdo waan geeyneenaana laba birood ay ku faaruqinayaan inta hayaanba inta asaga dawladeeyay dawlad Soomaaliya diiday arabka oo karila inuu yiraahdo waxaan dhoofinana ma hayno islaam keenay waan isku diray islaamkiina waan isku diray een suuudigiina xoolo naga sugeeyay dadkii aan ka keenay jirayna qaar rabaan la dagaalanay qaar xuduudii way naga xidheen inuu yiraahdo afka u karila anagaas u dhahayne dawladda Soomaaliya oo federaalihiina warqada kuma diidin een xoolahi suuudiga lageen jiray laga dhoofin jiray barbare dadka Soomaaliyeed oo dhan wada lahaayeen idinka ficil xumadeen iyo faqal xumadeen ku joojiyay waxaad oofisaan baad weydeenay suuudiga ka soo laabo passport Ethiopian-ka iyo Djibouti-ka ka ku tagtayba kaga soo laabo oo meeshaadi ku soo noqo oo hadaad waxaad oofisa weydo dadka dhoofi waata su'aasha u dambeysa reer Soomaalina wadad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed dadkaasi hadii la yiraahdo deegaanka Soomaaliyeed xoolaha ka imanayaan garaacdi xagaas aadaan oo gudaha Soomaaliya sanadin intii ay haysteen hadii la yiraahdo dawladda Soomaaliya waxa weeye sharciyadii u diiday xagga markii hore suuudiga ku tagi jireen dadkan ma la leenayo dad Soomaaliyeed ma xaas cunu qabta inta lagu sameeyay fiir soo baahaysanaya fiir ay soo baahaysan laakiin hadda tiraahdo aniga oo wax kasto oo kale aad sanka ka taagto oo aan ku arki waayo oo ku xushmeyn waayo oo waxaad mudan tahay aad iga weydo taa ay ag fadhin meesid waa iska geytay hadda hadaan ku xushmeyn waayo ay 12 maanta intaan hadlay adiga ku miiso miyaad ii hor fadhin hadaadan ficil kale igu jawaab waa iska geytay waad Soomaaliland iyo heerka halka degan horta dadku ma nicinaya iyaga dadka isku diray waad waxaad ii sheegtaa hal jifo oo Soomaaliyeed waan reereynayna oo ka badbaada af xumida heer Soomaaliland wallahi ma jirto ogaadeen baan ka badbaadin daarood baan ka badbaadin dir baan ka badbaadin hawiyaan ka badbaadin eele iyo maxaan ku dhahdaa koonfur galbeed baan ka badbaadin ciid ka badbaado oo Ilaahay abuurtay ma jirto waayahay dadka mayagaa samaystay awo koonaha yar ee badda cas ku hareereysan tahay markii horeba joogay hadii dadkiina aad ka amaan heli weydo oo sida adiga Soomaaliland beddel ka iyadu dadka ay caayda waan la qiimeyn jiray hadda ma dhahay waan la qiimeeyaa waan anigu shakhsiyan aniga hadlayaba qiimahan hadda laba sano ka hor u hayay uma hayo waan ka afgobaasan jiray arrimaha Soomaaliland markay timaado ictiraaf kan aan ogahay inuu been yahay ay dhalaanta ku raadinaysa qolka mugdiga ay ka deedeyso anu og inuu san jirin ictiraaf ku soo dhawaaday meesha ma fiicay baad maraya waligaa qiyaamaha ka dhugaas
اعتراف كان هو جينو سميلو سعني حتى لو كان في جبال سنترين عنده روحه خيالي بس هو شايفين سانة كداية ماشي اعتراف مسوي دوي حلبة كانت مال كمل ربي وحى أي من سنين مايا وحى مايا وحى من سنين هي بكون احترامي مركا أقول درس كا احترامي ويد تك احترامي ويد سومالي كابد باد ويد محن قوي احترامه ما شرتو مالهم حاجة أنا غبطين أنت مركا شيء يسأل لا محل الله صاريا يا قال ما صارين إيه ومضى سومالي أنت صوت ميد ماين عليهن عينه صار إيه دول ميجودي إذا بدردوا ده يا صارتي دك أنت غير إيه وناكسنا قلبي وناكسنا هاي سنة وحيك بدل كرت مرة مو حالي دب منافق شري مو من بقوت وأوجه هاي دقة ما بدن علم له نوع والبله أو وناكسنا سمال له وكل احترام واحد رالك عليه لكن أنا سنة إذا سوق ينتظرنا إذا الله هذا الله دالمين تيجي الله شو قاعد سبب أي ولي بحكم كأدو ديبتين الدافع لدان هذا ما صدق مرك إذا ما معنا قبطينين هرسوا مالنا إذا ما دولانكم معها إذا ما نعين إذا دبعتكم معها تيجي عنكم إذا وقعس وهذا إنتي هرتك يقول يستمكم ما صعدان وصي وحد دول منيان وما دول منيان وحدتك كهر كاني مسلم يقلب كهر كاني وحوي دالم كان هجانك وهاي يدتك حن أي هرت صامر صنيان في قفك دور ربعين وحوها جاجان بيروه هذا مركي إرجوين كيسود دريان يعني لو بيروه يسكون على تسارعها حتى الربان إنه يحل ونعكسن كهنا تتكو ونعكسن بيسود دران هتجي أنا لجرب إن هوشة إن حل لججارو هو هوشة سو أي شيء سعطانا أنت حم بهاري صامر صدان قلا ولا بان وهذا الله أنت أقوح الحن ترى هذا وقول لو سنت ترى هذا وحسيها الله يس سمعنا حتى وقطع لك شيء إنه يسن الدنيا النبض أقول نوالاند، وجزء أفريقيا النبض أقول نوالاند، أصومالي النبض يوينا كلنا نوالاند، هاسكب الدشات كان حن حن إيه هوري سافر سيبريسيس، يعني ما ضحك دقت، أنا يا شيء علمته هل وريجان هو جانك، عدي دولان كم جناح سجينا وعلى فوري أو جناح سو سياسات مقالو، لبعتك لا ينمي ترتي دول مجداية، فكر كني خيالي جه هذا ربطان آمن سنة هذا إذا ما خص بيسو. دولة الصومالية تيسود يشاهد كم خص بس هيك. مرق حلينا. وردت كان حنحنا هوري صامر ستين. يعني بعثا بضانو إذا سود قاري سيدين جيستي. إسكب بدلة. وهذا ما سيء كل توا ذي القذف كأن تسا كوسك كمان تاني كل تنبه نبت قليو. وحد قبوا ذا نفط أي خشوع ذا مرق عاد قران كيو. قول كي ببرتاد قلبي جا جلسة. وبد كات قر حساد قول كي ببرتاد. قيمها دون كيو. آخرنا كوعيش تاع. قار كنا كدر صو. قول كي نبي يا اللهم صل على محمد. علشان حديث كيو فقه فنون كلا أيد فائدة إساء مدرسة معلم قرآن أونلاين أو نورية تونسر جيستي وحا وحكادة معلمين خبرات دير أولي قابك أقو فضود إيه وحلو برو عرورت قربها معلم قرآن أونلاين وحا لقو برتا حفظين ده قرآن كريم كها فربرك إلمها برشادة حديث كفقه إيا علوم تكلا إيه إسلام كا وحيفة فاهنين تاسي دير كلا حرير تلفون نداش عشادة كحران